gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan ay yeesheen qaar ka mid ah hablaha aqoonyahanada Soomaaliland waxaana uu gudoomiyuhu ku dheeraaday kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulshada iyo sida ay uga maqan yihiin meelaha talada loogu gooniyo bulshada reer Soomaaliland gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u ballan qaaday inuu haweenka u soo dhicin doono xaqooqdooda ka maqan ugu dambeyntiina haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa waxay su'aalo ku weydiiyeen isla goobtaasi Cabdirashiid Cali Barre Saab TV Hargeysa